hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa matoor dabdhaliye ah oo weyn ugu deeqday isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Matoorkan ayaa loogu talagalay in isbitaalka uu ku shaqeeyo maadaama isbitaalka ay ka jirtay matoor yare. Waxaana arintan ay timid kadib codsi ka yimid maamulka sare ee isbitaalka Banaadir. Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta isbitaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir dowladaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Marwa Maryan Maxamed Xuseen, madaxa hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo maamulka isbitaalka Banaadir. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Abdullahi Nuur Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyay matoorka ay maanta ku wareejiyeen maamulka isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in aanay ahayn markii ugu horreysay oo ay isbitaalka caawiyaan, wuxuuna tilmaamay inay hore caawimaad badan ugu fidiyaan maadaama uu yahay isbitaal u adeega hooyada iyo dhalaanka. Munaasabadda maanta halkan u joogno, ducan waa la sheegay, waa wareejin aan ku wareejinayna isbitaalka Banaadir. Matoorka dabka dhaliya oo awooddiisa ay dhan tahay 275 kV, taasoo ahayd mataqaana codsi nooga yimid isbitaalka, maadaama isbitaalka haatan ugu shaqeeya hal matoor oo cusub iyo matooro kale oo halaysnaa. Matooradii kale qudheed waxaan hore usoo dirnay injineeradeenna, waa la sameeyey, laakiin waa matooro waqti badan iyo soo shaqaynayay. Marka maadaama isbitaalka hadda dabka uu ka helo matoorka ama generatorska, waxay ahayd culays isbitaalka haystay oo anagan walwal iyo walaac badan nagu dhaliyey. Markaan ogaanay in hal matoor kaliya uu shaqaynayo oo hadduu fadhiis wax lagu bedela aanay jirin, isbitaalka Banaadir dabcan bishii hore aan isleeyahay yes, bishii hore waxaan ugu deeqnay u keenay 10 incubators ama dhalada ilmaha la geliya ah, qalab kale oo ay u baahan tahay qaybtaasna ayna hadda waxay kusoo jirtaa jidka. Agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif ayaa sheegtay in matoorkan uu wax badan ka tari doono baahida isbitaalka, iyadoo u mahadcelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Markii isbitaalka wax waxtar u ah la keeno, mar walba Hormuud waxay ahayd dadka ugu horreysa oo garab istaagsan. Runtii xilliyo adagna soo garab istaagay. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa gudoomiye Cabdullaahi Cusmaan Nuur oo runtii lafdhabar u ah shaqada isbitaalka uu qabto, kana mid ah xibin guddiga isbitaalka Banaadir. Mar labaad waxaan ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha iyo Hormuud Salaam Foundation iyo Hormuud Telecom sida ay u garab istaagsan yihiin isbitaalka Banaadir oo ah isbitaal weyn, hooyo iyo dhalaan ah. Korontadana waa meelaha ugu badan oo caqabadaha isbitaalka uu ka haystay. Runtii matoorkan wuxuu faa'iido gaar ah ama ka saacidi doonaa in isbitaalka uu helo koronto iyo biyo ku filan, maadaama matoorka iyo ceelkaba ay ku xariirsan yihiin matoorka ay saacidi doonaan. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Dr. Wehliye oo goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyay marxaladihii adkaa ee isbitaalka iyo sidii Hormuud Salaam Foundation ay u garab taagan tahay mar waliba. Marka dadka noo soo gurmaday runtina garab taagnaayo culayskaasna la qaaday Hormuud Salaam Foundation mar labaad iyo mar saddexaad, waa u mahadcelinaynaa. Sida hadda laga dhawaajiyeen, waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala, maadaama dad muxsinin ay yihiin, weli derbigi waa socdaa, yani socdaalki waa socdaa, inay nala socdaan insha allahu tacaala, oo aan ka wada shaqeyno sidii wax loogu tari lahay hooyada iyo dhallaanka wadankeena insha allahu tacaala. Intaas kadib waxaan marka u mahadcelinaynaa cid kasta oo shaqaalaha ka mid a oo iyadana u dhafartay. Wasiir dowladaha wasaaradda caafimaadka Dr. Reza Maryan Maxamed Xuseen oo gabagabadii munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay udub dhexaad u tahay waxqabashada dadka Soomaaliyeed ayna wax badan tartay. Waxaana ay sheegtay in waxqabadka iyo garab istaagga Hormuud Salaam Foundation aanan la soo koobi karin, waxaana ay ugu baaqday shirkadaha kale iyo ganacsatada Soomaaliyeed in ay ku daydaan hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo ay garab istaag iyo caawinaad u fidiyaan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, maadaama uu yahay isbitaal u adeega inta danta yar ee bulshadeenna. Waxaan kaloo halkan ugu baaqayaa dhammaan muxuu ahaa dadka muxsiniinta ah, hay'adaha samafalka, muxuu ahaa bangiyada, ganacsatada ilaahay wax siiyey, sida muxuu ahaa ay u garab istaageen Hormuud Foundation inay u garab istaagaan. Hormuud Foundation waa muxuu ahaa hay-adda
maanta aan dhihi karno kaliya muxuu ahaa isbitaalkan ma ahane waxay ka shaqeysaa Soomaaliyo dhan sababtoo ah arrimihii bulshada meel kasta ha noqoto muxuu ilmo agoomana ha noqoto dad masaakiin oo muxuu ahaa aan waxba haysanin ha noqoto muxuu ahaa dad fatahaada biyo wax ku muxuu ahaa ku dhibaatoobay ha noqoto muxuu ahaa gargaar ay nooc ah ha noqoto kuwa xiran oo muxuu ahaa inay wax u geeyaan ee ka farxiyaan maalmaha oo ciidda oo kale. Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.